bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu fiirsadii ala sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee tv-ga qaranku shakaleeyey beledka muqdisho godobada warkiisanka fiirsada doontaan walayba kumadaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la ka dhowaa deegaanka Horogle oo ku tirsan gobolka Mudug meelasay oo uu booqasho ka seeday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo uu soo gaamiyow iyo Saciid Deni ka dhowaa deegaanka Horogle oo gobolkaasi Mudug ku tirsan. Hadhowayo ka madaxweynaha Fudji wali ku qayb galay qaybo shir gudisan ee bulshada oo badan dhalinyaro iyo walgoradka deegaanka. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland wali hadhowayo jeey kureed socdaal jeey deegaano ku tirsan Mudug uu ka seeday cagaaran waleen uu kuna meelaysay in kudoho waayo arrimo ammaanka la qaaday nabadoonada iyo walgoradka deegaanka cagaaran uu soo kula doobay xaaladda guud ee deegaanka ku shaqeeyo ka ammaankii horumarka guud. Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale shidkii ceel biyood lagu hirgeliyay deegaankaasi. Markii koreetii uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu seeday gobolka Mudug deegaanadiis qaybta iyo maamulaha Puntland tan iyo markii uu goobadii hoggaanka dowlad goboleedka Puntland ku simaaga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo uu kulan arimo badan leen ku dhowaa uu la qaaday ururka haweenka ee fadhijo ee beledka dhuusa mareeb ee xarunta Galmudug ku simaaga madaxweynaha waana ee madaxweynaha ku xigeenka maamulka Galmudug Mudane Cali Daahir Saciid Cali Daahir Ciid ayaa kulan la qaaday ururka haweenka ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuuso Mareeb. Madaxweynaha ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ururka haweenka beledka Dhuuso Mareeb kula doobay arrimo shirka wada talada ka madaxda qaranka ee maamul goboleedada oo la gobolay Dhuuso Mareeb in diyaar garowka wajigay saddexaad oo shirka Dhuuso Mareeb in ka balansan yahay 15 balloon. Wali ka bogaaday kaalintii ka kanaayto faylahay tuus in raabta Galmudug ku qaadeen shirarkii wada talada oo kahay Dhuuso Mareeb 1 & 2 wali kale oo faray intii uu diyaar garoobay qabsoomo ka shirka Dhuuso Mareeb ka saddexaad oo caasimada martigeli doonta 15 Agoosto iyo hadal iyo kasii daray ka sumaag madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo dhawaan safar shaqan ka bay dalka Turkiga ayaa sheegay intii maalmo ka wasaaka oo nagada doono silindar dargeliye diyaar garowka wajiga saddexaad ee shirka wada talada oo ka madaxda qaranka aan dowlad goboleedyada oo la ka balansiyay intii uu sukudhiyay beledka Dhuuso Mareeb 15 balloon Agoosto. Tababar aqoon kororsi ayaa geeg wali liin qabaday ciidamada rooga degmada Baar Dheere ee gobolka Gada taasi oo qayb ku ah qorshe agoontii oo korliinka qaada uun. Xafiiska ka horseeda ka askareynta owlaada ee wasaaradda gaashaaniga Soomaaliya ayaa geeg daahfurtay tababar ka saabsan badqabka owlaada Soomaaliyeed walina liin daahfuray ciidamada Soomaaliyeed rooga beledka Baar Dheere ee gobolka Gada. Tababarku waa liin qabaday saraakiil xigeen ee dabley ku tirsan ururka 49aad guutada tumanaad ee ciidamada xoogga dalka ee Baar Dheere iyo ujeedsihay sidii liin ku gaashaamada lahaayeen ama liin korseeda lahaayeen korseedowka askarayowka owlaada oo yoongaan diirna. Gudoomiyaha degmada Baar Dheere Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi Qorax oo ku doobay daafurka tababarku iyo bogaaday macallimiinta seminaarka CBS. Kulanka saabsanaya isdhexgalka dhalinyarada qaybta galbeed ee gobolka Banaadir iyo geeko lila ka gobaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kulankan uu sagaasimi maamulka degmada Kaxda wali u jeedjihay hoojiyowka doorka dhalinyarada isdhexgalka bulshada ka nool degmooyinka dhiyow qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kulanka hore goobroka ay gudoomiyaalka dhalinyarada qaybta galbeed ee degmooyinka wadajir dharkeenley Kaxda iddaynayla iyo saraakiil ku tirsan qaybta galbeed warina daafuray gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed. Dhalinyaradan wali laa ka dhowaay dhul markaasay osob oo agaaran iyo markaasay doog uu ka badan yahay ama nurka ka badan yahay waana ka fayla dalxiiska oo ka yaala degmadaasi. Maamulka degmada oo uu kaalada u dhalinyarada degmadaasi habandhigay dhalinyaradii saraakiil ku dararta degmooyinka waryaabo ku turjuma oo dhaqanka Soomaalida ka dhaaradaas uu gaala ku madayay suugaanta iyo madadaalada oo markaasay meelasay ka bandhigay. Qaar kamid ah dhalinyaradii ku qayb galay kulankaasi wali oo sheegana muhiimadda la tamadeynta cududda dhalinyarada ee komar dhaliyo ka wada shaqeynta ammaankii horumarinta wacyigelin
tabulshada kanool degmooyinkaasi oo tusaale faylanahan gaadi waan anagada koordinaatorada kale ee kanool degmooyinka kale ee gobolka Banaadir aan ka dambayntiina faafayn dheeraad ayaa ku baahay ta diyaaradka burburtay halikaad walina mas'uuliyiinta waaxda dowladda wada ee Hindiya iyo xaqiijiyay lantii xukuumadda diyaarado shirkadda Air Indian oo yoolo dareeran bool 91 qof oo rakaabay ka burburtay garoonka diyaaradda ee halikaad oo kiyala Kerala oo ay koonfurta dalkaasi Hindiya diyaaradu yahay ku boobtay beledka Dubai walina la sheegay intii looga la waayay jidkii ka degalay diyaaradaasi taasi oo sheedantii diyaaradda iyo ku shal gooti ama shal gooti bal magaybada wasiirka dowladda ee dalka Hindiya Hardeep Singh Puri ya xaqiijiyay inta shirkaasi oo ka amoodeen dad deerow si tumisiyad qof iyo kumadeen lama duuli meel la 27 qof kaleen dhaawac iyo hadeeri maamulka garoonka diyaaradda halikaad iyo dhinishay sheegay inta tirada rakaabka saarnay diyaaraddu si deerasi boolisiyadu 4 qof oo toban kumade iyo haayeen owlaad sidoo kalena wali meelasi ka jaray li qof oo shaqaalaha diyaaradda ee lama duuliya Dogisan kulan dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antan in ka dhunyado kala mid antan ku kulmaan walaashan go'taan sidaasina badgaliyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh